waxaa magaalada Muqdisho gaar ahaan wadada Jaleex degmada Hodona laga daafuray qaybta labaad ee isbitaalka Lamaane oo si gaar ah loogu daweynayo xanuunada dhalmo la'aanta isaga oo xalinaya lamaanayaasha waxaana isbitaalka sidoo kale lagaaga daweynaya cudurada guud cudurada haweenka isaga oo fulinaya qaliimo kala duwan munaasabada daafurka ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha bulshada maamulka isbitaalka iyo marti sharaf kale xariiq jirka isbitaalka kadib waxa ugu horeen hadalka qaatay Najiib Aadan Najiib iyo Cabdi Aziz Riyale oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada maanta waxa markaasi aan ku faraxsanahay markaa ka soo qayb galo xariiq jirka isbitaalka Lamaane Hospital oo xaruntiisa labaad furanaya iyadoo xarun labaad hore markaas u lahaayeen baahida markaas jirta awgeeda ay markaa ay ballaariyeen si ay ugu faa'iideeyaan bulshada qaybaha kala duwan isbitaalkan waxa uu leeyahay takhasusad kala duwan hadii ahaan lahayd cudurada guud qalinada operationada uu sameynayo waxa hore uu xaliyay kiisas badan oo dibadda loo aadin jiray taas oo dalka gudaha uu ku xaliyay waxyaabaha kale isbitaalka caanka uu ku yahay waxa ka mid ah in magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gudahan gobolada dalka oo dhan markaasi looga yimaado dabcan waxaan dhigi karaa waxay ahayd mid mudan in xaruntii labaad la furo Lamaane maadaama xaruntii koowaad la ogaa in ay inta badan jaam ay ahayd iyo sidoo kale dhaqaatiirta kala duwan ee halkaa joogta isbitaalkan waxaa hore markaa ugu howlgali jiray dhaqaatiir markaas dalka u dhalatay iyo kuwa markaasi ajnabi ah iyadoo xaruntaana sidaas oo kale ka howlgalayaan dhaqaatiir ajnabi ah iyo sidoo kale kuwa markaasi dalka u dhashay dabcanna ay joogaan dhaqaatiir kala duwan hadii ay ahaayeen kuwa gynecology-da cudurada guud dhakhtarkii neerfaha dhakhtarkii markaasi qalinada guud markaasi mina dhakhtarkii lafaha dhakhtarka maqaarka dhakhtarka indhaha dhakhtarka dhinaca dantalka oo aad ka heli kartaa isbitaalka Lamaane wax walba hadaba lamaanayaasha inta badan markaasi isla jooga ee dhacday in markaasi ay ka daahaan dhalmada cudurka waxaa ka xalin kara isbitaalka Lamaane oo ay dhakhaatiir markaasi diyaari kugu yihiin ee xaliya hadii ahaan leh dhalmo la'aanta iyo sidoo kale dhinac walba markaasi cudurada kala duwan aad ka cabanaysaan soo gaara isbitaalka sharafay noo tahay in la furo muddo kooban gudaheed xaruntii labaad ee isbitaalka Lamaane isbitaalka Lamaane wuxuu xoogga saarayay marka hore dhibaatooyinka lamaanayaasha ka taagan waa ogtiin Soomaaliya qoysas badan ah waxay ku dumeen dhalmo la'aan qaarkood waxay qarash badan uga bixi jireen inay Turki aadaan Hindiya inay aadaan laakiin hadda waxaas way dhammaadeen isbitaalka xarun labaad oo furay maadaama macaamiishu ay badatay dad fara badan ay ku xiran yihiin sidoo kale waa la ballaariyey markii hore isbitaalku meelo gaar ah ayuu focus ahaa laakiin hadda dhammaan dhaqaatiirtu waa la keenay qaybaha kala duwan wax walba oo cudura ama wax walba oo xaalada waa lagu xalinaa inta badan isbitaalada meediya dadku sheego oo dhow isbitaal hebel la furay meel hebel la furay laakiin Lamaane annaga dadka noo soo sheegaan isbitaalka Lamaane aan tagay Lamaanuhu hebel ku jiraa waa waxaa dareemaya marka hadal haynta bulshada isbitaalku saameyn inuu leeyahay waxaan ka codsanaa marka dad fara badan jiro isbitaalka inay xoojiyaan dhimrinta dadka iyadoo xog aan ku hayo in dadka oo levelka wanaagsan ah iyo dadka hooseba isbitaalkan labada uu miciino taasna waa mid maamulka ay garteen wana ku mahadsan yihiin samafale Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi iyo Suldaan Maxamed Cigalle Hole oo ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda daafurka isla markaana hadalo kooban ka jeediyay ayaa soo dhaweeyay furitaanka qaybta labaad ee isbitaalka Lamaane. Maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inaan joogno isbitaalka Lamaane. Runtii isbitaalka Lamaane muddo kooban ayuu bulshadu adeegay kuna soo muuqday. Waa isbitaal dadweynaha danta guud iyo danta gaarba dad kale u adeega si gaar u qabta bulshada kuwa aad iyo aad u daktaran. Maanta waxaa mahad ah in Ilaah subxaanahu wa ta'aala noo sahlay in qaybta labaad uu ku furo maanta waxaan u taaganahay xariiq jirka qaybta labaad runtii waa isbitaal yimid waqtiga loo baahnaa waa isbitaal runtii ka shaqeeya danta guud waa isbitaal sida magaca ka muuqdana lamaanahana si gaar ugu shaqeeya arrimaha kalena ma aragtay wax ka qabta alxamdulilaah runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xariiq jirka isbitaalka weyn ee Lamaane Hospital runtii Lamaane waa cusbitaal weyn ee magaalada Muqdisho ku soo biiray sanadadan dhow runtiina wax weyn qabtay Lamaane magaca unbaad ka garanaysaa
dalmaanu huwa haday caajiseen waxa way dadaalka ilaahay dadaal baa loo baahan yahay waxaan leeyahay aniga ugu magac daraya cusbitaalka cusbitaalada marka waan ku maadsan yiin runtii arintaasna waa arin loo baahan yahay dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee cusbitaalada furanaya waxaan rabnaa inaad ka fikirtaan sida ay u fikireen dhaqaatiirta iyo maarta howlwareenada يا مارت رجع مال قلي لمانا هوسبيتال ده تيلا أو وناكسن أنا ومال والبون جوجو أما عن كفاية كعبو أما مجال ده عن كمريو مركي هوسبيتال ده عن ورستدك وعيشة جيا لمانا عن كيمد لمانا عن كعاف ماذي الحمد لله أولاد بان هلي الدواء وحيله لو جو شغريو وحب حيسين هوسبيتال وما بانا حيسين وحاقفك الدواء سو أي حيسين كوا قاركم ده دقاتير تهوسبيتال كه أياك لفريتان كهوسبيتال كن يزعدني ويشرفني بانضمامي لمستشفى الأمان الجديد الفرع الثاني وأن أكون ضمن كوادره وهو يحتوي على أطباء صوماليين وأطباء أجانب وأخصائيين واستشاريين وهو المستشفى الذي يعنى بتقديم خدمة طبية نتمنى أنها تكون راضية أهني الأخوة هنا بافتتاح القسم الثاني لمستشفى الأماني زكريا أحمد موسى تي في قشبيلة مقدشو